madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, waxaan salaan sharaftaada u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sanaag. Ku soo dhowo mudane. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay u hayaan madaxweynahoodii oo socdaal shaqo gobolkoodii ugu yimay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Dadweyne aad u tiro badan ayaa shaaraciyada magaalada ku soo bandhigay sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta xukuumadda talada haysa ee qarankan garwadeenka ka ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waddada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo la lugeeyey dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweyntiisa iskugu soo baxay, ilaa iyo madaxweynuhu waxa uu ku gaadhay fagaaraha khayriyada magaalada Ceerigaabo oo dadweyne aad u tiro badani ay soo dhoomeen. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Salaadiin Garaado Cuqaal, aqoonyahan dhalinyaro iyo waxgaradka gobolka Sanaag waxay iska daba mareen sida shacabiga gobolkani ay uga midaysan yihiin horumarinta gobolkooda iyo horumarinta qarankoodaba. beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Mudane madaxweyne, waa gobolka aqna weeye. Kor iyo hoosba waynu isu warwareysanaynaa. Madaxweynaha waynu la kulkulmi doonaa, wax badan baynu u sheegi doonaa, wax badanna waynu u sheegan doonaa, wax badanna waynu ka sheegan doonaa. Intaba diyaar baa laynoola yahay. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, af qoslaya, ku soo dhowo madaxweyne. In laysu dheeli tiro horumarka gobollada ayaanu codsanaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyo iyo farxad ku soo dhawow. Mudane madaxweyne, wax nabadgelyo darro la yiraahdo halka ka jira ma jiraan. Taa annagaa ku xaqiijinay. Haddii lagula arag baa wax wadaada waxba kama jiraan. Ku soo dhawow gobolka Sanaag. Shaqaaqada xeebaf weyna gacanta lagu hayaa horaa loo dhameeyey. Inta hadhayna hadda la israacinayaayo meel fiican bay maraysaa madaxweyne. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iska doomaray sida shacabiga gobolkani ay u garab taagan yihiin xukuumadda talada haysa. Maantana ay u muujiyeen sida ay u midaysan yihiin. Dadka shaqada ka dhigtay ceergaaba caygaas iyo ceergaaba madaxweynaha lagama ogolaa. Ceergaaban madaxweynaha laga ogolyahay inay nabad tahay way muuqataa maanta. Waa ismuujisay madaxweynahooduna intuu dhex lugaynaya waa arkaysaan. Waxaan isleeyahay ceergaaba ayaa wanka gashay. Taas waa qaraal idina isweydiinmaysa. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaal ay tabaysa in laskaba raaciyo. Maxaa kuraadaa lala riixo maahaane. Maanta dee ishaa ku markhaatiya caalamkuna wuu arkaa, ninkii wax kale ka fahamsanaana. Maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow. Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaa idinka muuqda shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa, laakiin anugu waxaan odhanayaa waa A plus. Waxa weeye kowda way ka sarraysaa Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga sarraysaa. Haddii aan ku daro, waxaan isleeyahay Laascaanood baa number two-ga ahay. Inamada yaryar ee taraagleyda ah ee North America iyo Yurub jooga ee markay wadooyinka dhaadheer maraya Facebook-yada soo gala, war wax miyaynu ka dhagaysanaa? Wallaanay dar inoogu hayn, wallaanay u ogeyn waxa halka jira. Midnimada Soomaaliland iyo suduubnida shacabka laan waa lama su'aalaan. Anaa joogahaa, waxaan u malaynayaa hadalladeeda waad maqashay, war soomaalidu maa maqlin. Waxa la hayaa waa khiyaali.
war waxay ugu horeeyay maalintan ka soo degay 26kii December sanadkiina soo dhaafay 2017 maalintaas xaqiiqada iyo waxa ka jira Soomaaliland iyo wanaaga iyo isku duubnida iyo maxaa ku idhaahday qarannimadu intay taaba leegtahay indhahaygu ku dhaceen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacabiga reer Ceerigaabo ee sida milgaha iyo maamuuska madaxtinimo leh ugu qaabilay gobolka Sanaag oo Ceerigaabo waxaan hore loo aran ama soo baxaan hore loo aran oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo erroore iyo caruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodii hoggaaminayaan walaalayaal farxadda iyo rayraynta iyo kalgacalka aanu tusteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soobaxana wuxuu muujinayaa soobaxana wuxuu sheegayaa dadka Sanaa ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudaheeda degari qaraarnimaday soo dhaweynayaan waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiina waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiinao dhan torrintaana qaranka Soomaaliland oo dhan way ka farxinaysaa cadowga Soomaaliland way ka nixinaysaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay sida ay Soomaaliland iskugu tashatay una dhisatay dowlad dhammaystiran iyadoo tixgelinaysa darisnimada iyo wadajirka dalalka Soomaaliland jaarka la ah Soomaaliland 72 sano dhisnay ciidamo ajnabi uma iman ciidan mushaar ma siinin dowladdeeda ciidankeeda ciid mushaar ma siinin madax dhaqameedka kolba magaalo looguma yeerin sawaaxiri iyo magaalo ajnabi ee madax dhaqameedkeedu iyaga sanaa ka bilaabay shirkii u horeeyey ee nabadaynta ee Soomaaliland ee 1992-kii halkana laga bilaabay ka unfatay ilaa iyo booramu socdo shirkaas laakiin Soomaaliland dib bay dood ka qabtaa wana aqbalay waxa weeye gurigeyga gubanaya ee igu kaalo iga gubo haddii kale kaaga aan kula gubo oo iga tagi mayso dadkaad lagaysoo ku jiidanaya warde caqli ma aha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin u diray cid kasto isku dayda faragelinta qaranimada iyo gooni sutaaga jamhuuriyadda Soomaaliland hata waxa loo hadaanu Soomaaliland ahay wartani way dhisatay oo wax badan bay qabsatay oo gudaheedii bay hagaajisay oo inta ka dibna way hagaajisaysaa qolada talyaal weysan jiray kulmada waxaanu leenahay war walaalayaal annagiina na dhibtay oo maalin walba qas iyo waxaad ilaag joogtaa dhibaato annagu waxaan wadaa nabad iyo wanaag ee waxaanu doonaynaa inaanu wadaaga idiin soo fidinno idinkuna aan dabka iyo sharka naga haysaan wanaag baanu doonaynaa qofki shar wada waxa leena sharkaaga nagada hadduu sharka nagada waa iska qabanaynaa keliya Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Ceerigaabo.